وزيرك أريمها جودها فدرالك يدبو شيسين تأي حكومة دا فدرالك الصومالية أحمد معلم فقه يوفدي وهو قامينا يوها يا جاري دي مدى بحضة أو كتر سنق المدب يدا أو انتو جوغي وفليي برامج كا فرحة قعيد اي عنو قيبين اه يو أفرين ودريد أو ولي شايدات كديغان كا أحمد معلم فقه وزيرك أريمها جودها أو أي وهليان ودومي كحجين كا قبل كا بنادر أي أمني إيا سياسة محمد أحمد ديريه iyo maxamed aadan gaboobey oo ah wasiirka amniga galmudug iyo qaar kale oo safar dhulka ah uga baxay cadaado ayaa tagay degmada baxdo ugu horeen waxa maamulka deegaanka ay qaybiyeen barnaamijka farxad ku ciid kaasi oo iska kaashadeen wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal iyo tan heer dowlad goboleed ee galmudug maamulka iyo dadka deegaanka ayaa ka hadlay goobta iyaga oo ka mahadceliyay gargaarka la soo gaarsiyay anoo gudoomiyey xoyonka degmada baxdo axmed salaash sheekh dheere waxaan u mahadcelinayaa وسارد أهرمها جلد جودها دول دفتر الكه، فعن كلهم هذا علني يا وسارد أهرمها جودها قل مدوك وين السوق جرسي بروقة جلاش ذا نتالا إلى هيبام هذا إسكله فرحت كعيدة اللي يرى برنامج كان مدى عيسى دقمولين كأمة تولين ك أيضا كي دباتوين ككوها يان خوارس تها وشيء شيء دي منتها وحنو ملين إن شاء الله تعالى سعد كبعد إن لقح رأيه هدي له يرادو أنا قد ديجا نكر على ود ملا يران جوج جرو رابط دي لجوج جبايو جرو جاي لجوج جبايو alaabtana naga ka gubeen koobna loo reebay waxaan qawaarista naga gurtay ayaga naga gubay koob ma haysano guri ma haysano geed ma haysano waxaan ku xataa filkaan aanahay jeelmad ma haysto aan ku shaqaysto ama aan wax ku qarsado gurina ma haysto waa aragnay inay naga soo gaartay waana u mahad celinay inay naga soo gaartay inay noo yimaadeen walaalaheena yihiin wax kasta noo keeneen waa idinkaga mahad celin farxad ku iid waxaan ummadda مسلمين تا أو ماشنا أسبوع تمت أشياء جاية فرحت كعيد دولة بركة سن وفدر على كسوة مالية إيو معمول كجل مدب وحان أمي هاد علينا إن دتك دولة فدر على كسوة مالية إيو معمول كجل مدب إيو شعب كبا إن نمان كا أرحم كدرن له سيش شرف له لوغا سارو لوغا نحوريستو دلالك أيها استان wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo galmudug sida maarka ay noogu soo gurmadeen ay waxa weeye barwaaqadan noogu keeneen waa wa mahad celinayna waa soo dhaweynayna dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta axmed macalin fiqi ayaa munaasabadda afur wadareed u sameeyay maamulka iyo shacabka baxdo iyada oo mas-uuliyiinta maamulka baxdo iyo shacabka ka hadlay madasha ay ka mahadceliyeen waxaanu ka mahadcelinaynaa wasaaradda aan uga mahadcelinaynaa arrintaas waxaan leenahay baad idinka gaadho aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin runtii waxay timid gargaarkaasi oo dadkan u soo gaaray xilli ay u baahan yihiin ee loo dhibaatoon yahay waanu ka mahadcelinaynaa sidoo kale waxaan ka mahadcelinaynaa safarka aad ku soo gaartay wasiir baxdo ood ku timid waxaan leenahay ku soo dhawow baxdo waa guri nabadeed waa gurigii culimmada baxaado waxaa la yidhahdaa baleduddiin wa tawfiiq beledkii diinta iyo tawfiiqda astaanteedu waa sidaas isku soo dhawow hayla qof aan naxariisanayn halkan ummad kuma afuriyeen raashanna ma qayliyeen cadowga khawaarista ummadda ku xaabsadeena kama fakareen waqti iyo maalna kuma bixiyeen inuu ka dulqaado kama bixiyeen waqtina kuma bixiyeen maalna kuma bixiyeen inuu cadowga ummadda ka dulqaado marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa wasiirada afur sharaf badan oo aan leeyahay hambaliyo waana mahadsantihiin axmed macalin fiqi waxaan leeyahay axmedow hambaliyo amaalkaaga annaga waxa waaye waa gudaynaa waxaa kale oo madasha afurka ka hadlay maxamed axmed diiriye guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir iyo wasiirka amniga galmudug maxamed aadan gaboobe iyaga oo maamulka iyo shacabka reer baxdo ku ammaanay sida ay uga adkaadeen al-shabaab aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaad cadowgaas dadka soomaaliyeed meelihii ugu horreeyey oo aan huba maaragtay in kacdoonka khawaarij la isaga xoraynaayo oo bulshada deegaankan degan iyo kuwa soomaaliyeed oo kaleba in layska dhici kara nimankaas tusaad ka mid ahayd ay reebaxda ka mid ahaayeen maadaama si sharaf leh ooga soo dhalaasheen iska dhicintii khawaarijta ah halkan muxuu ahaa si xoog leh ooga soo dhalaasheen aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta axmed macalin fiqi oo khudbad kooban ka jeediyey goobta ayaa sheegay in baxdo ay tahay qalcadda dagaalka al-shabaab
isagoo oo inta ku daray in mashaariic laga fulin doono. Runtii caawa sharaf weyn bay noo tahay in Ramadaankii oo gabagaba habeenadiisii u dambeeyay aan joogno magaalada Baxdo degmada Baxdo magaalada madaxdiisa Baxdo in aan joogno oo dhex joogno dadkii sharafta lahaa oo culimadii iyo bulshadii reer Baxdo ee ku caan baxday ee dadka Soomaaliyeed indhahooda soo jiidatay ee ma aragtay nimanka khawaarijta halgankan cusub oo hadda lagula jiro caaradkiisii ahaa oo halkan maalin subaxa runtii wacdaraha weyn iyo duruusta nimankaas ma aragtay loo dhigay raggii sameeyey inaan dhex joogno caawa annagay sharaf noo taha runtii waana ku mahadsantihin sababtuna waxay tahay qalcatul jihaad baa ku taalla oo masaajidkan weyn iyo culimmadaas barnaamijka xorriyad ku afur oo ku yimid aragtida wasiirka arrimaha gudaha axmed macalin fiqi ayaa haatan la soo gebagabeeyey waxaana soonkan laga fuliyey dhammaan deegaanada laga saaray al-shabaab zikriya axmed muuse tv ka shabelle muqdisho